wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya madaxda isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa ay dawladda maamusho iyo dhaqaatiir ayaa ka qayb galay kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda caafimaadka kaas oo ujeedkiisu ahaa is-xog wareysi iyo kala warqaadasho ku saabsan hanaanka caafimaad ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac. mudane Axmed Xuseen Macallin wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo kulanka furay ayaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed uga mahadnaqay doorka muuqda oo ay ka qaateen xaaladda caafimaad ee dalka. wasaaraddu maanta waxay u baahatay bal inay wax soo koobto wada shaqayn hoosoo dhowna aan idin la yeelano oo maxaan ku raada wixii caqabado idin hortaagana wixii aan la xallin karno aan idin la xallino wixii aan la xallin karin aan isla wada xallino oo aan markaasi iyo wada shaqayn hooso oo aad oo maxaan ku raahdaa aan u yeelano aan inkagana mahad celino hawsha aad hore intaad ummadda Soomaaliyeed isu xilqaanteen oo aad u qabateen. midda kale haddana maanta waqtiga maanta hadda xaadirka lagu jiro coronavirus baa asagana jiro asagana caqabad weyn oo maanta adinkan idin haysato ummadda Soomaaliyeedna aad haysato midaasna bal sidii aan isaga kaashan lahayd. qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo dhaqaatiirta isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa xusay in kulankan uu muhiim yahay loona baahan yahay in la badiyo kulamada noocan oo kala ah si loo helo iskaashi dhanka caafimaadka ah oo dhameystiran. danta guud marka anaga aan leenahay waxay tahay war bulshadan caafimaadka ee Soomaaliyeed see lagu gaarsiiyaa waxa la yiraahdo universal health coverage UHC waxa la yiraahdo maantay wasaaradda adduunka dhan isla qaadatay the only way lagu gaarsiin karaan waxay tahay in la sameeyo public private partnership wax la yiraahdo. deetadana oo dhan waxa iska haya mataqaana hay'adaha caalamiga WHO UNICEF ayaa iska haysto wax mataqaana aanan ka helin waxay u baahan tahay sentinel site-ka in aad loo xoojiyo oo si loo ogaan karo xanuunadan khatarta oo kaleeto sida diarrhea oo kaleeto other communicable disease oo kaleeto in sentinel site ay wasaaraddu maamusho oo xogteeda ay tahay in la helo kaleeto waxa la isticmaalka shaqada private-ka dowladnimadu waa dhismaysaa Soomaaliya يعني واستاويسا إن برايفت سيكتور كأي كحرناتو وزارة عافماتك أو ذا الشقين أي كده حيسو مهم أيها ديار إليهن وحجروا شقدنا أدبي وفي عنانيسها وزارة قعنتي ذا وسوقلي مركز أي صوب بحضو هيرجلين تشرعيها شقالها حرف الضياشة عافماتك مركز أي صوب بحضو أنت من أوفيسينيرز كعافماتك حقوقالك ها وسوجوجي in aad lagala tashado oo yani wax badan yani adduunyada lama sii joogayo ma ogta yani intooda hadda nool qaar badan waa dhinteen qaar badan waa yani wadanku waa ka maqan yihiin in laga faa'iideysto oo looga faa'iideysto xogta wasaaradda caafimaadka maxaa yeelay wasaaradda caafimaadka waa wasaaraddeeni wasaaradda caafimaadka waa tan aan u soo marnay dhibkaas iyo sacrifice-kaas wasaaradda caafimaadka waa mid ummadeena la rabo inay badbaadiso. حبيب أحمد علي ورباهين تقرنكا مقدشو.